السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد نسكت وضعنا عشرة ذي نتحرها في سنة إنه رأي سمع مني في النسكة واحد سوق هذا نتوصله إكسام 15 كها على روح قدرنا إكسام 16 إكسام كنا هو رأي أنا قبل واحد نسوق الجميل إنه لبقى يبود أو يسوقين أما كل جوينا لبلا عن قال لكن أنا قبل هو كل الجميل إنه واحد نرد شرط إنه كرد إنه إني نقدر لبلا عن قالوا عنه awal halkii baan ka sii wadayna tusareen kuwada wax leeyahay sareen lixdood wax leeyahay right developing to single angle identities kuwan baa waxaynu u bedelayna hal angle bin ku bedelayna waxaynu bedelayna hal angle bin u bedelayna inoo soo qaada su'aashina kuwa bismillah waxaan raayna cos 65 times cos 15 balas sin 65 times sin 15 intaas waxaan u leeyahay tarana baad waxaad ka fikirtaan inta baa la doonayaa hal angle in maxan leedahay laga dhigo xisadeenii xalay waxa soo qaadan xisadeenii hore waxa soo qaadan cos a plus b waxaan u leeyahay maxay ccss waa cos a cos b minus madaw baas yahay sin a sin b ayaa soo qaadan waxaad ka xusuusnaada tan hay noos wabaxaya in intani gabi ahaanba waxay leegtahay inta bayno leegtahay hadal su'aashay in awi suudiyana wax weeyaan intan xaqiiqatin halka min suudiyana ardi wayn form la xisin yahay intan xaqiiqatin mid boodanay waxa saynu ogaanaad waxa ka timid labadan angle kala horeeyaan 65 ka horeeyaan 15 kan u dambeeya and 65 ka hadayno aan ilaahay 15 kana inuu b ilaaho 65 fadda a baa inuu soo noqonaysa b ila labada angle waa isku midowna kana b baa inuu noqonaya waxa eegina 65 akhriya cos a cos b balas sin a sin b inta markuu ardayga akhriyo markaa waxaan xusuusanaynaa halka ka tirbir xusuusanaynaa cos a cos b balas sin a sin b cos a cos b minus sin a sin b and afar waxa ay noqon qodob samaxan lahayay balaas imkay noo deedna inta halkay ka tin marka and cuska waxa soo dhiganay inuu balaaskiisu yahay minus minuskiisu noo yahay maxay balaas minuskiisu noo yahay balaas marka maadaama balaas tahay intani asalkeedii hore waxay ka timid baan oranaynaa cos a minus b cos a minus b oo cos a minus b maxay noo leeyahay waxay noo leeyahay cos a cos b balas sin a sin b haddaba halka ay aadu taalo 65 baan dhigaynaa halka ay taalo waxaan dhiganaa 65 halka b na waxaan dhiganaa 45 baan dhiganaa halka maxay noo soo baxay markaynu meesha aadu taalo 45 ku bedelnay meeshii buu taal meeshii ee taal markaan 65 ku bedelnay meeshii ee taal waxaan ku bedelnay maxaan leedahay 15 afka markaan waa 15 15 bin aan ka fahmay sanad 15 bin haysanaa cos 65 cos 15 baa sin 65 sin 15 ayaa wuxuu noo leeyahay cos 65 minus 15 bin leeyahay oo halkii aadan 65 bay nagu jiraa baynu dhuri halkii biyana waxaa nagu jira maxaan lahaday 15 bay nagu jira labadooda markii kala goyno waxay noo soo baxay cos 45 bay noo soo baxay cos 45 bay noo soo baxay halka cos 45 noo soo baxo cos 45 qiimeyn u hayna deedla cos 45 wax leeyahay waa radical 2 divided by 2 ma adka laakiin waxa la doonay ardayga formulada xifdiyo dibna cos a cos b bala sin a sin b markuu soo akhriyo in halkii aadu 65 yaal halkii b dan 15 yaal la fahmaya formuladii ku habboonayd uu qaadanaya bas way noo soo baxaysaa marka habadeen labaad haddii aan eegno habada labaadna waxaynu haysanaa sin 95 and sin 195 cos 5 and cos 45 minus
cos 195 sine 45. Isana wayna akhriyeyna. Waxaynu qoreyna hal angal single angal in TV inuu qoreynaayo. Waxaan oranaynaa marka 195 yaalo A baynu oranaynaa. Halkana waxaynu oranaynaa B baynu oranaynaa. Dabeedna sine 195 cos 45 minus cos. Halka A baynu oranaynaa. N A cos A. Halka waxaan oranaynaa maxay? B baynu oranaynaa. Halka baynu akhriyeyna sine A cos B minus cos A sin B. Formulada ka timidna si fiican baad xusantihin marka. Marka inuu akhrino sin A cos B cos A sin B. Waxaan waxa ku soo xasuusanay xisada hore. SC CA CS CS. Marka intaas waxaan ka timid asalkayga hore sin A minus B ba ka timid. Halkii A da waxay noo yaalla 195 bay noo yaalla minus. Halkii B dana waxay noo yaalla 45 bay noo yaalla. Markaynu 495 ka goyno labadan angal maxaa la hadaa waxay noo soo baxayaan kala goyntoodu sin ha 150 sin 150 waxaynu ognahay inuu ka mid yahay noun angaliski especially angaliski aan soo dhigno ka mid yahay waa waxa tixraac u ahaa maxay tirada ba tixraac u ahaa 150 waxa uu ku jiraa waxa labaad buu ku jiraa yaa qiimihiisa marka la xisaabtamo ay tixraac u ahaa tirada ba tixraac u ahaa waxaan suudeynay war tirada waims third centered me centered waxa weeye waa half kana maxay noo leeyahay marka half bay noo leeyahay su'aashaas marka waxaan raaxay kaga baxnay inaynu u bedeli karno maxaa la hadayeen and qaybti in maana some and difference ka la nasiinay qaybti maxaa la dhigay sala nasiinaya dadna qaybti bedel xadin raadinayna marka walaalana galmayn ay bi kula bixinayna halka marka labadaas iyagu way fudud yihiin tusaalehena 17 hadaynu eegno isaga maxaa la oranayaa tusaaleena 7 waxay nasiinayaa haddii tan alfa uu leeyahay minus 45 by 3 calaamadaasi macnay samaynaysa maanta angalka alfa wuxuu ku jiraa maxay waaxda ku jiraa waaxda labaad ku jiraa aan time b maxay noo leeyahay minus 45 by 12 noo leeyahay angalkan beta maxay noo leeyahay isla waaxda ma noogu jiraa waaxda afraad ku jiraa maxaa laga rabaa daba sin alfa plus beta maxaa laga rabaa cos alfa minus beta iyana hadda soo qaadano maxaa nahay solution kiga su'aashan waxay nooga baahantay inaan fikirno inaan soo shaqeynay niga doonaysa en waxyaha maxaa nahay su'aashan inaynu fahmno inoo furfuray waxa kamida casharada hore soo qaadan waxaad aad u fikirsan hadaynu tusaale ahaan haysano en sin alpha tusaale hadii loo leeyahay 5 divided by 3 hadii loo leeyahay sin alpha tusaale ahaan isla markaaba isweydii cos alpha muxuu leeyahay co tan alpha muxuu leeyahay haddii inta haysan cashar ku waafari easy haddii inta tan alpha la nasiiyo muxuu sin alpha leeyahay cos alpha muxuu leeyahay haddii tan beta la nasiiyo sin alpha sin beta muxuu leeyahay cos beta muxuu leeyahay inta san ku xisaabtayna waaxdana waxaan ku xisaabtayna en hadba hadaynu ka kubadayna weydiiyo soo qaadano waxay noqonaynaa tusaale ahaan sin alpha plus beta formulada aan xusuusanno maxay ahayd c en waxa en sc plus cs min ku xusan dadna waa sin a and sin alpha cos beta plus cos alpha times sin beta hadda waxaad u fiirisaan sin alpha ma hayno cos beta ma hayno cos alpha ma hayno sin alpha ma hayno sin beta ma hayno waxa laga doonay inta weyn soo raadsanayna hadda sin inta uu raadinayo maxaa soo qaadanayna horta eeda intaan maxaa la hadaayeen green waan soo shaqeynayna oo maxaa ku shaqeysanaynaa inaan soo raadinayna maxaa inuu haysanaa daba imka ku waxaan haysanaa tan alfa wuxuu leeyahay minus 4 divided by 5 wuxuu ku jiraa maxay waaxda labaad ku jiraa dhowr siyood baa lagu shaqeyn karaa dhowr siyood kale duuban baa lagu shaqeyn karaa en hadii laakiin waaxda iska raacno waxaan samaysanaa tusaale kartiisii brinkii aan samaynaynaa waaxda waa maxay waa waaxda labaad en terminal side key aynu maxaan leedahay halkii original ka samaynaynaa angle standard position bay noo soo baxayaa angle standard position bay noo soo baxayaa en marka angle kaasi noo soo baxo angle standard position bay noo soo baxayaa vertical kan waa ka marka u horeysa waxa samaynaysa angle kaad magacsiin
marka angalka magac siiso oo tanka maxaa lagu heli jiray hadaba halkana maxuu noqonayaa yo ayuu noqonayaa xaggana ma isaga spin uu noqonayaa halkana r ba inuu noqonaysa markaa hadaba iminka tanka maxaa lagu heli jiray waa opposite-ka loo qeybiyay ee maxaa nidaa ee arsisanka hadaba iminka opposite-kii wuxuu inoo noqonayaa maxay 4 iyo opposite-kii noo markaa angalka ayaa ka soo horjeeda waa iba ka soo horjeeda dhinacna maxuu inoo noqonayaa markaa 5-4 arsisankii baa inoo noqonayaa dena inuu 5 minuska uu tabi iminka fahmi markaa oo laba nambar marka la isku qeybinayo haddii -4-5 loo qeybinayo intabadaba laga dhexaysiiyaa kuwa taarka uma ayn haddii tusaale ahaan 4 loo qeybiyo -5 de balas minus uu qeybiyo wax la oranayaa minus baa soo baxay 4/5 marka halkaa wax weeyaan aad baad u tixgelinaysaan hadaba su-aasha xigteen isweydiin wax weeyaan haddaynu labadan haysano kan mahiraynaa haa wey anso la soo baxno markaa waxaynu oranaynaa r square wuxuu inoo leeyahay maadaama dhinacii dheera u yahay waa labadan la square gareeyey oo balas 4 square waa 4 square balas minus 5 square equal 9 balas 25 arta kili waxay inoo laagtahay marka maxay 5 bay inoo laagtahay qaban iskaarkeena balas or minusa iyada balaska inuu baahno artu ma qaadato iyadu maxaan ilaahday balas artu minus ma qaadato balas waa 3 4/3 wayan qaas halka cafin raala hada arday baasna inoo qoran waa 4/3 3 giba niyadda ku hay halkan 3 giba niyadda ku hay 3 giba iska shaqeey qasaa 3 inoo hayd markaa marka arti maxay noo soo baxday 5 bay arti noo soo baxday waaya su-aasha xigteen isweydiinayna waxa weyaan hadaba mar haddaynu angalkii jiha u samayna mar haddaan angalkii jiha u samayna aynu angalkii waa kan aynu dhinacyadii soo saarnay waxaynu samaynaynaa marka hadaba iminka tan alfan haynaa waxaynu aada ugu dadaalnaa cos alfa iyo tan iyo sin alfa cos alfa iyo sin alfa ayaynu aada ugu dadaalnaa insha allah muxuu inoo leekaanaya hadaba haddaynu angalkaa qaadano sin alfa muxuu inoo leekaanaya sinku waxdeebu ku dhici jiray sinku wuxuu ku dhici jiray maxaan ilaahday sinku waxdeebu balaas ahaa waaxda labaad waaxdii labaad maadaama kan ku jiro sinku balaas bay inoo soo baxay maxaa lagu heli jiray opposite-ka loo qeybiyey arca sinka 5/4 oo dhinaca opposite-ka kana arca sinka habitiniski opposite-ka loo qeybiyay habitiniski sin alfa waynu haynaa markaa okay haddana waxaan isweydiinaynaa cos alfa deeta waxaan oranaynaa cos alfa wuxuu inoo leeyahay cos alfa wuxuu inoo leeyahay he waa a dhinaca la yidhahdo arjasanka oo minus 5 ah oo loo qeybiyey habitiniin arjasanka oo maxaan dhahday arjasanka kaasa tiri bay noohay markaasa tiri bay noohay arjasanka waxaa lahaa waa arjasanka minus 3 oo loo qeybiyey habitiniisku ahaa maxay 5 cos alfana waynu haysanaa maxaa haddana su-aasha labaad marka laynu weydiiyey waxaa layna weydiiyey tan betana wuxuu leeyahay minus 5/5/12 alfa maxaana beta wuxuu ku jiraa waaxda afraad ba laynu yiri deedna waxaan tegnaa maxay waaxda afraad bintay waaxda afraad waa tan terminal sidekeenina waa kan tusaale ahaan terminal sidekeena waa kaas halkaa maxaynu ku qornaa markaaba waxaynu qoranaa angalka magaciisa marka waa beto angalka inoo noqon xagganna waxay inoo noqonaysa opposite-ki bay inoo noqonaysa halka scale ma haysto cafwan in yar baa kala moodaa inuu ku yara jiro qaloon markaynu opposite-ki ku qorno markaynu ku qorno maxaan dhahdaa angalka magaciisa aynu ku qorno markaaba opposite-ki baynu ogaanayna opposite-ki marka waa kaas waxaan soo qaadanaa hadaba tambetan soo qaadanayna tambeta muxuu inoo leeyahay wuxuu inoo leeyahay minus 5/5 min minuska wataan garan mayo imikin laakiin ogaanaynaadi maadaama uu angalkani beta yahay opposite-ki baa kasoo horjeeda opposite-ki waa intana originka ka hooseeya waa 5 marka opposite-ki oo minus 5 tanka waxaa lagu helaa opposite/5 arsasan arsasankiina dhinacanu noqonayo xbay noo aha marka waxa waa x habitiniskii baa inaga maqan oo r inoo ahaaba inaga maqan waxaynu raadsanaynaa maxay r baynu raadsanaynaa waxaan odhanaynaa hadaba r oo la square gareeyey waxay laagtahay r oo la square gareeyey waxay laagtahay waa minus 5 x-na waxay noo ahayd 12 ahay loobina minus 5 oo la square gareeyey
oo loo geeyay 20 square gray waa 25 + 144. Arday art square waxay noo leegtahay waa 169. Art kali waxay noo leegtahay 169 xilka laga saaray. Artina waxay noo leegtahay artina 13 bay noo soo baxday. Dabeytana waxaynu raadsanaynaa maadaama haysano kan beta, sin beta iyo cos beta. Labadaas bin awood saarna insha Allah. Labadaas bin awood saarna hadii ay rabto. Labadaas bin awood saarna waxaan oranaynaa hadaba sin beta maxaynu leeyahay. Sin beta maxaynu leeyahay. Waa opposite-ka oo loo qaybiyay. Waa opposite-ka oo minus 5 oo loo qaybiyay maxay? Hypotenuse-ka ah 13. Hase 13 bay noo soo baxay. Hypotenuse-ka 13-na. Marka waxaan oranaynaa sin beta waxaan leeyahay waa opposite-ka oo minus 5 oo loo qaybiyay 13. Halka hadaba markaynu marayno cos beta waa la soo baxayna. Aan cos beta waxaan leeyahay maxay isla? Cos beta waxaan leeyahay waa dhinaca la yiraahdo arcsanka oo 12 oo loo qaybiyay hypotenuse-ka 13. Halka waxaad ka arkaysaan angle-ka waxa koowaad bay noogu jiray sin kuma balas noqday. Angle-kana waxa saddexaad bay noo galay beta, ama angle-kan beta waxa afraad bay noo galay oo wuxuunba balas noqday cos-ki wakaa. Kusumba balas noqday. Waa nagay xisadina hore dhiganay all students take calculus. All students take calculus. Halka caabada la ilaaliyo. Mar haddaynu intaa helay warkeeda baasha wadhay. Siyaabo kala duwan waqti badan hayna ayaa looga shaqeeyaa. Haddaad noo triangle-kaad meel banana ku sawiranaysaa calaamadu badalanaysaa waxay taas ka dhigtaa inuu adkaato. Haddaba balka su'aasha koowaad maxaa la weydiiyey? Su'aasha koowaad waxa la weydiiyey waa sin alpha plus beta. Imika su'aashi waa soo shaqeysanay. Ataa baad raaxa. Waa soo shaqeysanay imika. Bas ay dumi ku bedelayna. Qaacidada noo qora waa sin alpha cos beta plus cos alpha sin beta. Okay? Sin alpha plus beta wuxuu inoo leeyahay maxay? Halka sin alpha yaalo inoogu bedelo sin alpha waa maxay? Waa 45/5. Sin waxda labaad plus times cos beta. Cos beta waa nagaa imika haysan. Sin plus waa waxda afraad cos kuwa plus 13. Labaad isku ka dhufo plus cos alpha. Cos alpha, cos alpha, cos alpha waa minus 3/5. Waa minus 3/5 times cosine beta. Sine beta na eegaysaga. Isaguna waxa weeye waa minus 5/13 buu inoo noqonaya. Halka waxay naga soo baxay inu sin alpha plus beta inoo leeyahay labada isku dhufo 4/8. Labada isku dhufo 6/5. Plus minus times minus waa plus. Labada 16 baa naga soo baxay. 5 times 6 and 13 maxaa noo noqonaya? 6/5 inoo noqonaya. Labada marka la isu geeyo waa 3/6. Labadana waa jajabo. Haqal dameen hooseeyaha mid ka soo qaaday waxay noo samaxay 6/5 inoo qaysay. Imika waxaan helay sin alpha plus beta. Maxay noogu xiga? Cos alpha minus beta. Qaacidadiisa baan qoranayna. Cos A plus B ka timid. Cos A plus B maxay noo leeka? Cos alpha. Cos beta. Ha iloobina. Cos-ka minus-kiisu muxuu ahaa plus bay noo ahaa. Sin alpha sin beta. Isna qaacidadii noogu bedelo oo maxaynu dhahnaa cos alpha minus beta. Yaani labada angle kala goyntoodu weeye. Halkana waa maxay labada angle isu goyntoodu wax soo baxay 6/5 maxaynu dhahnaa 6/5. Kana markaan xoolayno halka cos alpha yaalo war cos alpha inoo soo qaado waa minus 3/5 times sin beta. Yaani waxa jira cufan cos beta. Cos beta maxay inoo leeyahay xagga bankeegana? Waa 2/13. Taasa minus kisi ama kasi noo muxiyo minus ka kaas. Maqa maxay noo yaala? Dhexe balas bay noo yaala. Sin alpha, sin alpha, sin alpha waa maxay? Waa 4/5. Horan noo soo baxna. Waa 4/5. Times sin beta. Sin beta waa noo soo baxna. Waa minus 5/13. Haye. Waxaan halka oranayna hadaba cos alpha minus beta wuxuu inoo leeyahay labada isu keen dhufta 36 weyn. Labadana maxaan dhahday isu keen dhufta waa 65 waa minus 36.
باس 4 تايمز ماينس 5 نو ماينس 20 وي ديفاربي لابد ان يسوكم دو فور 60 5 لابد ان هو سيم ساين وي سكوتريا نو ماينس 56 مكا لابد ان يسوكي ماينس 56 سو سيم ساين وي لابد ان ميركا سو قادو ينو محي 65 واحد ايضا الى الناسان ان الله صواب بحضان وحي كامقا واحد ايضا حسوسناتان هداد سين الفا هيساتو ان الرايد سكوس الفا اي ساين بيت هذا سين تيتا هيساتو واحد رايد سكوس تيتا ايو تان تيتا ان انت هسان ان شاء الله حسوسان يسان ان اسكي عشرة ماضي دنكوية رادكت هاي ان واحد دنكوية تغيير السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.